مناسبة لغو حسي مالين تا دالينرادة الصوماليات شان يتبان كمي إسلامر كان لغو وينين هي سيدح يتبان كدالينرو اس و ال حورني مدى هتحلي غان ان كنا اللون انو اسو دبر عديقاي هيا لغو قبطي مقالة تن جوهري عاصمة دهير شبالي مناسبة دان وحا سو اقاسمي هانو اكاديمي او كشاقي ساريمها بلشدة غارهان وحبرشدة قار كميدا بلشدة كون المقالة جوهر او اسيق كريميد افر تحافظات وعيكا كوبان تهي عاصمة دهير شبالي هيا كسو قيب غالي مناسبة دا ورد هاوين كا قبل كشبالة دا لحا يقود هان قيبها بلشدة قار كميدا كا قيب غالي عشا مناسبة دا و بدنان دان يرو هيا اريادان كجيدي قبت مناسبة دا يكاد عيسي يادو فرحسان هاي انا كسو قيب غالو حريدون كي دان يرادا اها SYL waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Hano Academy waxaan aad ugu faraxsanahay horta sanadka lamaad ee Hano Academy ay dhalinyarada u qaban qaabaysay xalfad qurux badan ay tahay oo sanadka lamaad ka qayb galayo ma sha Allah waan aad ugu mahadcelinaynaa in ay degmada Jowhar ay si qurux badan dhamaan dhalinyarada ay u qabtaan xalfad oo weligeedna ma wadicin oo sidaan oo kale xalfad sanadka lamaad waay hadda ay qabaneyso Hano Academy waxaan aad ugu faraxsanahay maanta maalinta lagu astay 15 May ina u dabaal degno Hano ururka dhalinyarada wax la tilmaami kara ama halkan lagu soo koobi karo maahan markii ugu horeysay dhalinyarada waxay ka bilaabatay ururka waxaa lagu bilaabay SYC oo la dhihi jiray markaas Somali Youth Club yaani waxa ka dambeeyay SYL in ay la baxdo oo loo sameeyay layna la yiraahdo Somali Youth League qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Hano Academy ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen ujeedka laga leeyahay in la weyneeyo maalinka xuska dhalinyarada Soomaaliyeed waa maalin dhalinyarada Soomaaliyeed loo asteeyay sababta loogu asteeyayna waxay tahay gobonimadii ama halgankii xurriyadda maalinkii ay aasaaseen waaye waxay ka koobnaayeen dhalinyartaasi 13 dhalinyar ah waxaan rabaa markaa inaan barnaamijkan baab waxaan ka sheego anigoo aad u buusinaya baab waa barnaamij waxbarasho loogu talagalay ardayda da'doodu tahay 9 jir ilaa 16 jir ka daahay waxbarashadii formalka ahayd soo ardayga duruufa ka reebi karo waxbarashadiisa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeelada dhexe Madiina Cadow oo ka hadashay munaasabadda ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka dhalinyaroy waxaad ogtihiin idinku waqti waxaad ku soo aadeen dhibaato badan maxuu aheeyo xurriyada waxa laga soo qaatay dad badan ku dhintay hooyo ku weeyday wiilkeeri hooyo ku gablantay hooyo maxuu aheeyo dad laga dhiga jiray maxuu aheeyo buuntadan aan ku kor marayno kara wibiga looga gudbi jiray isticmaar dhibaato aan u soo marnay xurriyadu dheedheelma gasho Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar.